xubna kamida golaha wasiirada Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dib u dejinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo maanta socdaal shaqo ku yimid magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa waftigani wasiirada ah oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Saaxil ay kormeer indha-indheena ku tageen xirada ay xukuumadda Somaliland dejisay dadka qaxoontiga ee ka soo barakacay dagaalada ka socda wadanka Yemen, kuwaas oo maalintii shalay ahayd cabasho xoogan ka muujiyay biyo la'aan iyo cunto xumo ay sheegeen inay ku hayso xirada ay ka degan yihiin magaalada Berbera. wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Cali Siciid Reegal iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay sidee xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha samafalku ay u daryeeleen dadkani qaxoontiga isla markaana ay uga qabtireen dhammaan baahiyihii asaasiga ay dadkani u baahnaayeen. waxayna mas'uuliyiintani xaqiijiyeen in maanta si rasmi ah qof walba oo qaxoontigani kamid ah loo diri doono gobolka uu dhashay sinjiyad ahaanna uu ka soo jeedo. waxaana mas'uuliyiintani hadaladoodii kamid ahaa sababtaan halkan midna wax weeyaan inaanu eegno oo indha-indhayno oo u galo xaaladda dadka qaxootiga ah ee halkan jooga ee u dhashay dalka Soomaaliya si aan u ogaano waxay ku nool yihiin iyo hawshooda ayaan u nimi. waxaana nooga muuqda nolol wanaagsan iyo arrin wanaagsan iyo taakulan wanaagsan oo ay hay'adaha iyo madaxda gobolka iyo degmadu la barbar taagan yihiin. waxa kaloo noo muuqda in gaadiid fara badan u taagan yahay dadkuna ay kayu ku jiraan oo loo qaybinayo sidii ay u bixi lahaayeen iyo systemka ku bixi lahaayeen cid walbana loo geyn lahaa gurigoodii halkii markii hore original ay ka yimaadeen ee Soomaaliya. Somaliland waxa jooga kumaankum qaxoontiya oo ay Soomaaliya u dhashay oo ay Somaliland u qoonsan tahay inay yihiin dad qaxootiya oo ka soo barakacay dagaaladii ehliga ah ee Soomaaliya ka kacay. way soo dhaweysay amaankooda sugtaa, quudintooda sugtaa, daryeelkooda sugtaa, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda sugtaa, dhammaanba adeegyada bulshada ay u fulisaa gacanta ku haysaa iyada ka mas'uula. xubno wasiiraha oo hogaaminayo wasiirka dib u dejinta halkan ay yimaadaan iyagoo ku galaya xaaladda nololeed iyo dhaqaale iyo qaabka loo amba bixinayo qaxootiga ku sugan degmada Berbera. wasiir waxaan ku sheegayaa ilaa xalay waxa ka baxay ilaa 7 nooho baabuur weyn oo ka baxay imikana waa aragtaan way socdaan dadku hase yeeshee inta la yiri waa la qaadayaa iyo inta noo haraysa tiroodu waxa haraya ilaa 280 qof ayaa haraya taana talideeda inaga leh runtii ka dawlad ahaan. xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha ku shaqada leh taakulaynta dadka tabaalaysan ayaa waxay maanta si rasmi ah dadkani qaxoontiga ugu direen qof kasta gobolka uu ka soo jeeday, waxayna dadkani dhalasho ahaan u badnaayeen dad u dhashay wadamada Puntland iyo Soomaaliya. Khalid Xasan Kharash, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Berbera.